dhismaan cusub ee lagu soo kordhiyay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa dhismahaasi waxa uu noqon doonaa mid u gaar ah diiwaangelinta carruurta yaryar ee derbiyada la dhigo. Dhismahan ayaa waxa hirgelisay hay'adda Camud Foundation. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka dhismahan ayaa waxa ka qayb galay mas'uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Madaxda hay'adda Camud Foundation oo go'aankaasi waxa ka hadashay Caashe Maxamuud Qaalib, agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanay faahfaahisay adeegyada ay xaruntan u qabato agoomaha ku jira iyo carruurta derbiyada lagu tuuro. markii Camud Foundation u horeysay ee aan la kulmay si arin mucjisa ah baan kula kulmay iyadoo ay maaliniidii soo galayso ay ahayd bari oo kale la iidayo oo bishii Ramadaan aanu soomanayn ayaa waxa noo yimid waxa anagoo runtii aad israga lagu jirin dharkii iida ayaa waxa ila soo hadlay Cabdiwahaab isagoo waliba boorima jooga waqtiga oo aanan ogeyn meel uu Cabdiwahaab ka hadlayo wuxuu ii weydiiyay waxay xarunta agoonta u baahan tahay waxay ahayd qofkii yani arrin runtii mucjisa bay ahayd dabeetana waanu sheegay waxaan ku dhigi waxaas u baahan tahay dharka iyo waliba kabaha marka aad nooga dhinaa dabeedna wuxuu igu yiri anigu boorimaan joogaa waxaan idin hadaa sidee baabad maanta adiga soo gaarsiin kartaa dabeetana wuxuu igu yiri aduu baahidaadu ii sheeg laba wiil baa ii soo diray xarunta agoonta iigu soo galeen qiyaastii carruurta ee kabaha ay gebi wada qaaday isla 9kii iyo barkii habeenimana waxay keeneen alaabtii oo dhan aroonimadiina waa lagu yiiday waa dadka tirada yar ay dhakada ka hayaan sida Camud Foundation oo kale iyo hay'adda Somaliland Community Taakula iyo Omar iyo Al Noor inanka la yiraahdo isaguna Cabdiraxmaan Al Noor iyo waayo waxay arkaanuun dadka u yimaadeen wuxuu keenaa marka ma iloobaan magacyadooda way qabtaan. madaxda hay'adda Camud Foundation ayaa geestooda ka warbixiyay dhismahan ay u dhiseen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyagoo bulshada reer Soomaaliland kula dardaarmay in laga warhayo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo lagu daryeelo carruur kala duwan. runtii ma aha markii koowaad ee aan u nimaadno xaruntan agoonta waxaan ku faraxsanahay runtii oo waliba ku dhiiri gelinaya Caashe iyo tiimka ay hogaamiso Canab iyo maaragtay Saxdiidi ay kamid yihiin oo meeshan hadaanay joogin aanan ku dhiiranay runtii waxa nagu haya Caashe adiga weeyi waxa halkan jooga dad qiimo leh oo ka wada shaqeyna meeshan annagana ka Camud Foundation ahaan xiriir wanaagsan baanu la leenahay ehel baanu la lahay daaimana waanu u taaganahay hadaan nool lahayna waanu sii taagnaan doonaa hadii Ilaahay raali ka noqdo aad aragto oo aad gasho maaragtay meeshani carruurtu sida ay yihiin runtii qiiro gaara ayaa ku qabanaysa wax lagu dayasho mudan weeyaan anigu hadii la dhageysanay waxaan oran lahaa nin walba sidii aad ku soo caawin karto xaruntaasi ku soo caawiyo sadaqa tujaariye meel kaga haboono maanta carruurta agoonta la geliyo maan arag waa hay'ad international waxaan ka shaqeynaa hawlo badan ma ka shaqeynaa barnaamijka ugu weyn ee go'aan ka shaqeynaa anagu waa kan agoonta isaguna uu sii socon doonaayo si wanaagsan ayaa wax uga qaban doonaa dhismahan hadda la dhisay wuxuu noqonayaa waa dhismad ummadan wax u taraya carruurtan wax u taraya wax qabadkuna wuxuu ahaanayaa mid ka sii sahlanaan doona ka sii wanaagsanaan doona sida wax loogu qaban lahaa carruurtan annaguna waan dadaali doonaa waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo bixiyay lacagta dhismahan lagu dhisayay dadkii soo tabarucay ee lacagaha soo bixiyay oo muslimiina oo dad kala duwana iyaguna amaan bay leeyihiin. Amaal Xaaji Miisaan iyo Aamne Faarax Jire oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wasaaradaha waxbarashada caafimaadka iyo shaqagelinta waxay soo jeediyeen in ay kaalin muuqato ay ku yeeshaan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa isla markaasina kaalinta kaga aadan ay ka qaataan. xaruntan ayaa inta badan waxa lagu xanaaneeyaa isla markaasina lagu daryeelaa agoomaha iyo sidoo kale carruur kala gedisan oo markaasi ay daryeelaan mas'uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. waa Xasan Maxamed Muuse iyo Caawil Cabdi Kaahin TV-ga qaranka Somaliland magaalada Hargeysa.